wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa 4 kooxood oo kala duwan u dirtay bariga iyo galbeedka Soomaaliland kuwaasi oo buufin doona ay xiikal hore ku habsaday deegaanada Soomaaliland oo waxantii uu ka tagay la filayay inay ku dilacdo waqtigan oo waqti roobaadka hadaba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Dr. Ahmed Cali Maax ayaa ka warramay kooxahan ay dirayaan maanta oo ay taariikhdu tahay 23 bisha 3aad 2020ka ma aha markii ugu horeysay aanu kulanno saxaafadda waa markii 3aad hawsha aanu maanta u taaganahay aanu diyaar ka unahayna wad garanaysaan hawshii waxa weeye la dagaalanka ayay oo runtii dhibaato badan ku haya maaha Soomaaliland oo qura geeska Afrika oo dhan oo runtiina Soomaaliland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu ku sameeyo breedinka ama uu ku tarmo marka afka Soomaaliga loo beddelo uu ku tarmo xeebaheena marka waxa maanta aanu fursad u helay ka wasaarad ahaan oo anagoo kaashanayna hay'adda la yiraahdo Oxfam inaanu maanta aanu u dirno team 4 team oo ka kooban 30 shaqaalaha wasaaradda shaqadooduna ay noqon doonto buufin iyo sahamin stage badan buu maraa ayuxu oo kala duwan isagoo ka bilaaba ogxan koronkor dabeetana noqda mid duura wixii soo dhan hawshii soo dhan waa 4 weeks haddii waqtigii loogu talagalay lala dagaalami waayo waxay noqonaysaa arrin aan hadhow waxba laga qaban karayn runtii roobabkan imika curteyna waxay sababayaan ugxantii dhulka ku jirtay inay dilaacdo taasina ay keento koronkortii oo dilaacda muhiimadana waxa weeye koronkorta inaynu maanta la dagaalano intaanay gaarin stage-ki ay ku duuleysay waa markii 3aad waxaana noo qorsheysan in mustaqbalka insha Allahu ta'ala aanay dhicin in ay hay'ad noo soo gurmato laakiin qorshaha dawladda imika waxa ugu jira inaannu samaysano xarun u qaasa ayaxa oo u dhan yahay qalabkeedii oo dhan imika waxaa noo maqan haamihii waaweynaa iyo gawaaridii lagu buufinayay sida caalamku aan si aan ula jaanqaadno runtii caalamka Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.